ورحمة الله وبركاته. يعني اسك سو نغشة دنبه يعني اسك سو حيسة دنبه او اسك سو حيسة كلا او حيسة بدن. يعني اد بدي سلامي غورين يعني عمر كان يا عشرة انت اني تحناها هون سيوي دونو جاب يورينا سوكرا دح قلي يا وديت. يعني سالة سوى سعونا عشر كينا وحيو نوغو سو دنبه عشرة دي دو كتو دنبه اللي قنيني chapter kii shanaad ee cell biology-ga ayaynu matqanay ayaynu matqanay soo qeexnay islahayn qaybtiidi ugu dambeeyay soo galnay maalmihii ugu dambeeyay oo ahayd cell divide ama cell division aan soo dhameynay qaybtiidi hore alxamdulillah qaybtiidi dhamaanay kar maanta insha Allah soo khulaasayna halkaas aynu ku soo gabagabayn doonaa chapter-ka ee maxaydana course-ka cell biology-ga ama saan wada naqaano cytology-ga waayahay waxaynu geli doonaa maanta meiosis weriri waan soo qaadanay meitosis meios ban maytun geli meios ban maanta geli doonaa hasla socona hadaba meiosis horta aynu fahanno sentenskan ama kelmaddan laynoo soo dhigay ee ah meiosis waa division of the nucleus that reduces chromosome number by half waxaan ka soo warqabnay inay jirtay meitosis haddaynu meitosis waxay iska xasuusino isagana sidoo kale division un buu ahaa kaawaa somatic celliska qaybsamayay kana gamits markaa noqonaya ka hadduu deb loo dhaxaa kan wuxuu noqonayaa mataqaanaa half lord buu noqonayaa manaha ka labaa qaybsamaysay laba inuu soo baxay sparent cellis buu waxaa labada one balance cellis one balance cellis migay sustagaan waxay sameeyeen dafter cellis kan lagis half lord cellis dafter cellis leenahay waa laba walaalaa hakan half lord leenahayna waa four bay noqon doontaa insha allah hawaye wista meiosis hanu soo noqonaa shirkeena waa division of the nucleus waa qaybsanka ay qaybsamayso nucleus iyadoo la yareynayo chromosomeska bay half laga sii dhigayo chromosomidkii laba ahaa labadaa midda mid loo sii kala jabinayo afar bay noqonaysaa mid haddii laba loo kala jabo imisa waa laba dee mid kale haddii laba loo kala jabo imisa waa labo laba laba isu geeya afar sama tahay saasay ku dhacaysaa meioska wuxuuna ka dhacaysa sexual reproduction waa sexual reproduction oo waa sexual reproductionka muhiimsiga ah and female gametes either female or male gametes muhiim sii sexual mukhtay involved the combined genetic information when parent with the other parent to produce genetically distinct individual way waxa lagu wari waxa la xal la taxalluq dowr habkan loo yaqaan meiosis ku qayb genetic information hidda oo parent cells halkii mataqaanaa waalidihii ama halkii aaba ama hooyahan odhanay ihii ou la falgalo ama mataqaanaa eg ama tusaale ahaan kasoo qaado wan baranti kasoo qaado father wan baranti kale kasoo qaado mother markay isku tagaan macnaha ayay habkaas ay isku tegayaan markuu isku tagaan labadaasi sel bay sameynaya selka dibu sii qaybsamaya habkaasi muhiimsan yihiin bay ka dhigantaa genetic and individual way horta labada kalbadaan kala faa'iido soo saaray soo aragnay tabloid iyo haploid kala faano tabloid marka diploid lagu leeyahay waa labada kulan badan lagu mataqaanaa confuse garoobo say inuu confuse garoobina casharantii soo socda in kalmadan terminology ganas ka saxna weeyaan tabloid marka loona waa two sets chromosomes to end in human 22 pairs or 46 total way marka loona tabloid waa 23 iyo 22 isku tago mise 46 kaas ka dhigan tahay mataqaanaa ay ad 46 by time ata qana 46 to 46 by soo noqonaysa ma aha tabloid marka lagu leeyahay 2 sets chromosomes haploid marka leena waa 1 set chromosomes waa set zero chromosomes ka it means 46 kana kala qaybsamay noqonayo 23 23 cell buu noqonayo kaas oo mid kasta afar cell buu noqonayo haploid loo dhameeyo waa 1 set chromosomes baa lagu leeyahay gametes or sagas in human 23 chromosomes waa marka ay chromosomes ka noqonayaan 23 tabloid kuna maxayd oo marka noqonayo 46 maskaxday nagu hay anka socono waxaa jira wax loo yaqaan homologous pairs baa jira chromosome pair baa jira jeeda chromosome pair chromosomeyada laba ahaa bay ka dhigantahay homologous homo logous dad maqashay terminology-gaas waa same pair laba isku mid ah each chromosome is oo maxay homologous pair macnaheedu waa each chromosome is in pair are identical laba chromosome kasta oo laba are identical oo macnaha calaamadaha physical appearance ay sigmiyihiin macnaha calaamadihii hodan genetical macnaha aan oranay physical appearance ma iska oran karnaa ay sigmiyihiin adigu way sigmiyihiin baan oran karnaa so the other mid kale
هذا كاري تشين فور ذا سيم تريت تشين كيغو قادان ان نغو نويان متقانا لبا كوا بير كاها اونلي وان بير ديفر اونلي وان بير ديفر هل هل بي كود وين هي سكس كروموسومز اغاس يو وا اغاس اور واي بي كود وين كان هذه هويد هاشتا اغاس اغاس بابو حيسانيا اغاس يو واي كاسانو فيس اوف مايوس باتري مايوس وركلينا وات تيب لورد سيليس تيب لورد وان كراني نمانتا وات تيب لورد سيليس ريبليكيشن سامينيا استورين يو كروموسومز marka ay ibn taqanaay aan leenahay mayos fiisiga bangali doonay waa tablet cell species ku duurnay goorinta chromosome-yada ilaa marka do duplication sameeyna macna si qiyaas ma yani hab loor tagay two stage of mayos ba jira good hand marka mayos leey ya two stage ba jira stage ka maxay mayos 1 and mayos 2 wa mayos 1 ya mayos 2 imran mid division ki dhacayo oo ah double loader sameeyay mid hab loader ki dhacayo wixii la doonayo dhacayo only one replication hal bar replication sameeyay wa mayos kaasa wa usbina sineey markuu ka soo qaybsamo mayos ka rasaltiga inagu arribnay ee mayos yahaneed calaamadiisii nasineeya halka socono continue to salahan waxay noqonay cell ba qaybsamay cell kaas laba isku qaybinaya labadaas isku kala qaybiyay labada ay mid buuxay si dhalayaan labo way akana soo qaadan waa habkaas warkaysa ugu horeen saasay tusaalahan ka soo qaad dhawaan sharxi doona xas ku soo ku fiis garoon warkaysa halka maxaa ku yaala laba identity column ah laba zimi iyo laba zimi warkaysa laba zimi isku tagaan labada kala isku tagaan wadaragtaan ma filaya kadib laba sameeyaan oo ka oo ku as bad lagi sa ball is kar edib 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 ka erbi si gibiyihin ama hanka one hand bi si gibiyihin and one hand kaas oo kaas ka waxa yaalo huruudkan waxa yaalo guleeba yara sanarkeenno ee macnaha hadal waxaan muhiimadeena kasabkeenahay inay tahay labada suuq qaybinso taasina labada suuq qaybin karto tan labada suuq qaybin karto mid kasta waxay tahay xarun gal doona ka socon aan synapses wax jira jira inaan ogaano wayan war pyrin homologous waa labo waa pyrin waa labo homologous same chromosomes warm waxa sameeyaan tetrad afar bay sameeyaan crossing over way yadna jirta kelmadin kana waa chromatoriska artery exchange bay sameeyaan crossing macna was jarayaan nimka ku indicate gareynayaba hanka socono aha galna labada stage sheegayna mayos 1 iyo 2 aan galno mayos 1 hadayn galno mayos 1 san horbu soo qaadanay sidii kuu hore ee waxay leeyihiin ayaguna sidoo kale prophase metaphase telophase anaphase cycle leeyihiin kuma taqana mayos 1 iyo 2 ba waxa la oranayaa in prophase 1 prophase 2 cycle ma noqoysa macna prophase 1 metaphase 1 man ana phase 1 telophase 1 arkaa doos ma ka gaarin prophase 2 ma rodone sabab soo way hanu risina mayos 1 ka prophase ka para minus before wata garaysa phase prophase wa phase kor phase kor maxaa dhacay chromosomes condense bay noqon dhexdeys ugu yimaa chromosome gudu ee homologous chromosomes pair with each other mid mid kala tagaa kuma horo midki waxay wixii homologous ahba way isku tagayaan balugul each other mid mid kala each pair contain four sister chromatids tetrahedral ay ka sameeyeen mid kasta waxa ka sameeyeen gooti waxa ka sameeyeen four sister chromatids chromatids ka waxa ka sameeyeen ee waxa chromatids noqon qasha ka ta chromatids noqon qasha marka si waxa ka sameeyeen afar chromatids waxa ka sameeyeen tetrahedral tetrahedral waa tetra four mid minus halka tan ka soo baxno ma taqaanay halka maxaa ku soo gaanay in chromosome in corner sameeyaan oo homologous imigu isku tagayaan ala sameeyeen mid waxa meesha ah waxa inaga kooban yahay four sister chromatids oo tetrahedral loodanayaa bay ka koobiyeen inahay kosogas hanka socono metaphase waa metaphase waa nisigna wajira waa tetrahedral waa afar lihi oo ma homo lagu seenka move waxa tagay inta center center ga tagayaan qadqaniyad hadal masiba hadal masiba metaphase ka wala skaarakaya ku halkaan maxay tagnaayeen saas ku darkiina center ka tagnaay soo ma kuna maxay tagayaan dhexay tagnaayeen marka kuna xas center ka kala qaysamay center ka kala carayaan isku toosanay halkaan laysa buudi yeelo nucleus diyalin kulays ma kaba kala qaysmayaan way anaphase angle anaphase 1 angle isagana homologous chromosomes pole opposite pole hadda tan maxay arkayna yini dhexda joogan soo ma imi kara pole si kala tagen waa zin buu leeyahay habkan hore markay leen mayos 1 ku wuxuu lamid yahay in habki mitosis ka dhexda kala arreen mid kasta pole isku tagay opposite pole way telophase ka wada maxaan oranayna telophase wadafter nuclear formulas ma say what doctor labo qolaa lots iyo sunsukli these are haploid wayn wa haploid basmasi wayn indi haploid ka samaysay isagoo mid kala siib it means habku si socda mid dhamaan oo si socda haploid basmasi wayn way halka dan ka soo gudno mayos 1 ka mayos 2 hadin soo galno
oo stage kale baad the daft cell is undergo the second division much like mitosis koon waxay galayaan marka daft cell division kale galayaan si mitosis ku kala isaguna macnaha waa si division ku soo socanayo macnaha no addition replication occur macnaha wax kale replication kale system kale macnaha dhacaya ma jiro ilaa kuwi hore qaybsa ka noo soo maray ma sii maray ka socon prophase 2 baa jira spined and prophase 2 baa jira somatay spined fibrous miqyada yara form again mar labaad bay sameysay lagu mar labaad bay sameysay ilaa waa mid damitka galo gooni sida hadar muu sameysay isaguna laba muu sameeyay wax kaga duwan metaphase marka leena waa sister chromosomes move center labadii noos sameysay dadka loo koon labadan haysina oo koos ino haysina arisa kuy baad tan si kala qaybsay muu daynaa sawsi kala qaybsamay yana dhexda centromere kala marayaan sister chromosomes kala arayaan waxa soo qaadanay already waxa soo qaadanay prophase prophase oo sidoo kale spindle fibrils oo sameeyay again mar labaad sameysay oo kala arayso nucleus ku soo arayso way hadana ka socono waxaan arkayna metaphase ku xigay metaphase kan waxaan arkay labadii noos soo baxday baa si kala baxayso mid iyo labo si kala baxaysa way aan ka socon oo xiska fudbon malaya anaphase 2 anaphase 2 waa centromere split center kibe kala jabayna hadeer soo maxay ahayd in center ka kala jabayna center kaas kala jabayad oo center ka barkaysa bartan ka yarid mudin gaab yar oo wax yar u dhaxay ayaa kala jabaysa lagu kulmo service blood pools ninka mid kasta bolus uu arriyo lagu dhig maana mid kasta wuxuu noqonayaa mid iskii isku taago gooniyo noqonayaa ana mid iskii isku taago oo gooniyo noqonayaa mid kasta maana ninka dhiganta way halka markii aan joogno maestuga waxa ugu dumaya habka telephase leeda ama cyto iyo cytokines wax leeda cytokines already waxaan filayaa inaan ku soo qaadanay salka qaybsamaya nucleus ta qaybsamaysa cytoplasm ka qaybsamaya waxaan soo aragnaa filayaa waxaan soo dhama filayaa ana four haploid daft cells baa jira oo kulay result form original diploid ki hore wuxuu sameeyay lagu result wuxuu noqonayaa baa lagu result wuxuu noqonayaa haploid noqonayaa halka ma hayn daft cells bay hayn waka afar bisu gaqay heter division ku soconayaa oo soconayaa mayos u soconayaa sii socon diffusion ku sii socon soo socon soo socon ilaa cytokines uu dhacayo isagu markasta ka nucleus tii qaybsamaysa cytosis cell membrane kina ay cytoplasm kina qaybsamaysa aan ka socono halka aan ku soo dhaweynay isaguna mayos insha Allah xafilay kulina si fiican soo akhrin doonto waxa jira mitosis iyo mayos adiga review ku sameyno labadooda waxay sigmin yihiin boss are from the nuclear division labaduba dhexda ku qaybsan nuclear division bay ka qaybsan meela beer falala macnaha ku qaybsan nucleus oo da qaybsanta are both involved with replication labaduba waxa la tahay luqayn wax isbedelitaan wax wixii u maahin wax soo bogal la sameeyaan balance cells keen wax soo keenan day oo generation keenan bay labaduba la tahay luqayn boss labaduba involved la xilta wala tahay luqayn bal guri disappearance of the nucleus and nucleolus nuclear membrane waka nucleus to markii uu goray inta bad qarnay sameeyeen prophase kadii waxay nucleus wada abiri krismisi ay ma taqaan nucleus tiyaranaysi kadib ilaa ay kala arasantay involved maana labadaba la taxluqo habkaas soo kale waxay la involved garayaan inay sameeyaan spindle fibrils miqi qiraayna sameeyaan isoo kale la xiriiran balgu way aan hayno aragan bal habka uu sameeyo wad qarnay waxaan soo garab dhigaynaa special kan uga shaqaynaa mitosiski kaas metaphase ka dhacay anaphase kiba hada ku jirnaa kaas asu ku dhayay metaphase taasoo spindle fibrils ku sameysaya taas ayna ku dhamaanaysa ma taqaanay hadan ku socoshano ku socoshano hadda saanu si fiican noo sawirka si fiican ka omit face ugu horeyntii habkii guuri habkii labaad oo dhacay kistaxaad centromerkii gal tageen centromerkii la joogay kala qaysmay anaphase waka telephase bi kala tageen metaphase waka asaasi imi ka metaphase ku joogan in telephase way joogan taasoo kala arreen midii rasil gooni noqday kuwaan wasiiq qaybsamay hadii uu si mar wax u maayo sadumar wasiiq qaybsamay haddii aan ka socono ay difference gaadan soo aragno bal ha soo aragnay similarity iyo difference gaadan soo aragno mitosis and tv deficiency is take with somatic cells ku dhaca kan ku dhaca gamete cells ku dhaca soo aragno soo sheegno female gamete male gamete what two daft cells are formed laba walaal asmay soo kan laga sameeyay four daft cells are formed two daft cells laba khaas asmay soo kan laysa four daft cells asmay soo afar yaro walaal asmaysa laysa kan laba asmaysa soo number of chromosomes ku remains diploid in daft cells diploid bay noqonayaan macnaha diploid bin laba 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 noqonayaan daft cells ku kan laysa haploid bin noqonayaan daft cells ku mitosis ka necessary growth repair wuxuu muhiim yahay lagu growth ka iyo rebaranka macnaha marka ay korayo sumad qadaba xusub la sameeyo cell kiina sameeyo sida red blood cells ka kala muku la sameeyo 120 days ka waxa uu mariyab kan mitosis la yaqaan laysa habka isugu muhiimsan yahay lagu sexual reproduction ka bis
مثلا جامد كفيميل اجي اسمنت بسوت كان صحيح بكو قيسما يوغو يمسين كوريسون اوفر داز نت تيك بلد كوريسون اوفر لا كما دعا ليس كان كوريسون اوفر باك دعا انا اش دحك لين لبط بحر واي هداني كصعن thank you for watching ادود ما اصلا تسافي عنو كلو دواتي عشرين حقا سوشالي نوغيجي هاي ان شاء الله حن فيلي عشران تدبان الناس لسو عندونو ادود ما اصلا تاي نقاسو ينوكو دو مادة كوريس كسل بيولوجي كما سيتولوجي وانيقو غلابت دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.